<N> golaha <N> -Gola> nabadda iyo ammaanka ee midooda afrika ayaa maanta yeelan doona kulankaas oo ku saabsan dib wu-eegista lagu sameyn doono howlgalka cusub ee midooda africa ee soomaaliya kadib howlgalka sii dhammaanaya ee atemis ee soomaaliya kulanka oo markii hore loo qorsheeyay k julaay ayaa dib loo dhigay laba jeer oo hore waxaa la saadaalinayaa <N -Gola> in lagaga hadlo sidii taageero dhaqaale looga heli lahaa howlgalkan oo lagu magacaabi doono howlgalka xasilinta taageerada soomaaliya guddiga nabadda midooda africa ayaa warbixin ka heli doonaa ergeyga gaarka ah ee gudoomiyaha guddiga midooda africa ee soomaaliya ahna madaxa howlgalka atmis maxamed al amiin suuf waxaa la filaya in howlgalka ka dambeeya howlgalkan hadda sii dhammaan ee atmis uu ka koobnaan doono koi toban kun sagaal boqol koo io toban qof kuwaas oo ka koobnaan doona red ah militari ah iyo boolis kugu jira waxaana la geyn doonaa afar waaxood qaabka uu noqon doono howlgalkan ayaa waxa kamid ah in laga soo xuli doono ciidamada hadda jira ama lagu soo kordhin doono ciidamo cusub iyo dalalka ay ciidamadu ka joogaan soomaaliya howlgalka cusub ee bedeli doonaa howlgalka hadda sii dhamaanaya ee atmis أيالا فيليا إنه سيصنع دانو مدة أفرص ناقه عبد حسشيل سيبيه ما تشا